السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو ناكسن داود يا الملك استودون كات كتشوف تام كسور دوادا برتين فيسبوك اما تيك توك اما يوتيوب. هذا اليوتيوب كات كتشوف تهين طبعا كنا جارسيا ان يربا نوغر دمان هدي عاد تيك توك تيد عاد كتشوف تهين ان شاء الله نجارسيا كنتو كون انتي بشا كلمان تهي ان شاء الله نو كنتو كون اقل نارنا وحا كير تضبا كون ميا مسلح كون با نوغر دمان اذن كواح لذن كويا لنا عبيش كنا كلي يسكن هذا كل عصب تاي فيلم صور صور عصير شيء كوين يبرنامج شهري سلا عدوك دعوتان بين برهنا فيسبوك يتيك توك يوتيوب ما أنت برنامج واحد مرتي وحسن يرى أو أه ويل دل يرى أو كنول مجال الجروه حسن إن شاء الله وشيء كيسن دونا نروح نيجا شيء كين دونا بدن أمر كرجع حاسة وسمين يعني وحيلك كل ما أقبض بدن مجال يومي بمشي جو مشي دونا هالشغل marka bal waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ugu la yaab badnaa ama sheekh kahana ku maqlo ama isaga ku dhacday intu haasaawo sameeyay oo maxaa ku raaday sheekooyin uu dumar la wadaagay waxyaabaha ugu qosolka badnaa ama ugu la yaab badnaa asan ku soo dhaw soo dhaw saaxiibada dadku dhahay tanan kana waan buun xilnaa waxa ma sha Allah saaxiibada dadku Hassan oo waxa jira barnaamij inta badan aan wadno oo ah حساو انت سميه سمحا كوغو لا يابدنا اما او برامشو او انت بدن ان قسج علي خلا دو marka maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay in waxyaabaha oo faniga ama sheekooyinka qosolka oo inta badan ay dhalinyarta la kulmaan marka bal nooga sheekey sheeka ama qiso aadiga oo inta xasaw sameenisi asli gartay taasa ugu dhacday in ugu la yaab badnay aad bulshada u iftiimin kartid saad loo wadaad noortaan laba ugu dhacday mid magaalada mid miyiga labada way ku dhacay sa marka mid magaalada ugu dhacday baan dambaysiinay timiga ugu dhacday ku soo marnaya sa miyiga shukaysiga soo dartay iska hawl badan yahay sidii magaalada ma war telefoon iyo waxaasna bariga ma jirin debir yar hore ahayd ila imika taariikhdeeda ma aad ma hayay laakiin bar yar hore ahayd sa marka inanta adoon arag la intaas u bilood bad soo shukaysiga sa laakiin asama waxa la sii telefoon kan ka duwanayno sa ad ku soo magaran hadii soo tala galay soo garto ha marka waxa ay ku tareed waxa ay ahayd meel banka soo guuray sax reerban soo guuray miyaha oo anaga halka miyiga joogay marka reerka aan imaaday deewaad aragtay miyiga buul yar buu iska dhistaa magaranays sax halkaas ay aweenkii carurtii aad leeyahay wixii la saaxay sax marka inantii deew wax farina ballan hay iskuma nanugu waxba iskuma nanugu lasma wici karo lasma wici karo war qofkeena dantii wax soo gashay war marka was imaatay reer kontrol mid waxa sameeyay garan waayay waxaan arkay meesha la jeefay aqal fiira sax iyo odaygi inanta dhalo ardayga jeef sax odayaashii mid yuuna iska awlabaday yuuna haday mararka ku arkaan ama arugo karo ugu didatay sax tii way mushkilad ee xaaladaha ku jeexay xaaladaha ku jeexay sax qofku waxa laga yaabaa inaad 3 saac 4 saac soo lugaynayso haweenin sax oo daqaarad ugu soo lugaysaa ha adan arag ma noqon kartid sax marka tii u tarada hayay haween haweenada kamid aha waan imaaday reer kontrol imid soo sidaas u kala aqal kale oo jeefan imid islaatii waxa kala garan waayay inanti sax way sagtiifa sax way sagtiifa oo degina barro xujeefa sax daad ilaahay kuma dadan sax taaka soo gudbay sax laakiin mararka ina qosatina way jirtaa war marka hadar waxaad kala garan laaday islaantii iyo gabadheed yaad kala garan laaday tooska dad wajiga kaga qabato sax waxa laga yaabaa labadoodu way kacay ku tooso sax midii aan aad magarsan marka waxa loo baahan inaad cagahooda kala garato sax inta cirbaha tooska qabanaysa inaad kala garato loo baahan sax labadii miyibii joogaro iska cagaa jirifisay iyo laaga waa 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 marka adi waa kacay u baxban siri odaygu bahal gudow weynaystaan ka dhanka iska goornim sax halkan ka bixi lahaa awood arkan marayna dahayr beelad oo wax yarba qotoreer wax wasa lagu tiriyaa u kala dhexnay u kala waxay u kala dhaxay ah sax marka halkii baa suuq qabanay markaasna saa ugu dhaxday markana carurta iyo wixii aan xarig isla waad rafatay wasna rafanna waa mesh ban dhaxay kala tooshi wax saayna dadku aad kulka kuma soo laga argagaxayaa war adi gooran gooran ahayn baan meesha ka baxsaday xagga dambiyo waxba ka baxsadayo aad ka dustay iyo ka dusay sax
لما كانوا مركان بحي لا كان كم من هجاجين ما رد بركي سين من أوتي دحكنا صح صدقينه أوتي ما نشيله لأن في واحد يروح أورد بيفوجامت واحد قلنا قلنا سا أوتي ما نحكله صح مركان أوتي كليبا أوتي كهر من شو أرتاح حنند قصة حيوح اللي جاي ده حنك يسوق كلي عدنا وياهي طول كان إسكبر واقع هذا در ير مركز درتو تي ما أرتاح قصة حير يرى شيء شيء عدنا مركز هم يركيس ما يركيس وراء مركز سا أوتي أنا وشيدنا يلا لا تبقى كلي مكان أنا أمي كانوا أرتيا أنت مركز قاعد ده ما كربا حنا ير مضاف ده صح سويه ده بقى أنت إسكبر فرد ما مركب واحد تيجي إنه شركة موزة إنه ورا بيعونه. أنت شعلك عادي على الشيء هالك أنت كتير يعني. نبقى لوصة مرة ليه؟ شو هذا؟ كان مجاله بس كغيالي. قفكم مكوح وقيم ليه؟ أضف سلعته كم هديسه؟ وار وار. مركب. تعسفر تبي يقول ترين. آخر كم مركب؟ سيدي أكو بحصت. آخر كذا سيدي أكو بحصت أنا ودي موزة إنه ورا بيه اللي لو قد يحرضا شركة مال ولا الحين. يا أسبوع بس كفريهم حنا كيرا يقول شوي كل بس كفريه وس كفريه أنا كوسكوس ودمو ده سينو فين تابي قصة ده وسيلعون هذا هي إنه هالك كبا حصلين ما كتني يقول ترى دارت تاسين وشيء كلا يا بدر وقصة قصة على ديكرة تشي كلا بدر ما كان هو يسكت لأن ميجو بيسو يسكت بدني بار ما كاتي تاساني ولا يا بدر تون بدني تان إن مقالة أنا أو ينا أكو ولا يا بدر مقالة ده واحد يقول لي يا بني إنه ميجي ما كيميت مقالة ده إسكت شو غي ما إسكت شقي سنة يا مركا صح إنه بلش يجي سنة ترى صح إنه أنت هبينه هرن توه حفظه ده وأنا قاني صح مركا هبين هبين ده كم إذا روب بدعي واحد رعاه وأظن إن الله سواها صعبنا إسكت صيحان بس صح إنه أنت هو عم سرور تلفونك قد السنة غير تلفونك مركو قد السنة حفظنا عن كراني صح يا واحد سرير بال تك أو حفظنا تدور تكتم ما لها كأجك صح انا يدنا يدنا حفد عاوه كم غنتها صح وسوتي حفدي بنمت صح وكان حفدي مد بنسري وحان ارك قف عقل كيركي كل هاجينيو عرور اداك كتوتوسني وحراني صح وكان حنسري قف كلام ما هي ويدي ويدي بنسري مكا ماشن مليار كلول بهيدو برا خور ارداك لسكو دا سيخدا يو ير حيوان باه يو كلول صح مكا وحان سري بل انت وفير سانسري توشرد ما عاد كدريميسا وار قف dumarha oo isku taal yihiin oo weeyaan sax marka waxaan sir waa iyadi telefoonkan umamad ban madaxa ku soo dabtay afka markaasan siriyaa lagu garanno tooshku flashka tooshku way maanu huriyay sax alaw calayadi ma hayo hooyadi sax islaanta hooyadi sax tooshku islaama maxaa ku daba dhigay mushkilad baa haysatay dhigis garan baa islaanta iyada hooyadeeda sax atabeetana tooshku huriyay sax markaasay waxa kuma igu tiriyo markaasay nimkan uu labo baaq kaal kaal buu waniga ha way ii timid waslaanta markaa arkay inayadi ayna ahayn sax codkadii dambadee maxaad rabtay ay soo dhawaad edo wii wax kugu tirtay ma wii soo dhawaad kuma lahayd maalmaana xafadadahan tuuba laga qabtay qof tuuba waaru ayaa xafadaha laga qabtay sax waxa ay u dhahayn kolka dambeynanta wii sheegay doonto ay u tir wasagtay wasagtay beenki gaayba ku dhabeeli markaa waxa dhacday islaanta markay u timaaday sax ugu soo dhawday aan gartay baas mid jeer dadatan sax aniga laba talaay ugu cadaad dan ordan magaalada kugu qeylada dad magaalada kugu qeylada lagu qabul waayay oo gabay oo lumiyay haga haga toosh magaalada ka jirtaa wal gaalada wada horimane er markaasa laba xaalad mid aan sameeyeen garan waa inaan islaanta u istaago isla fashalana iyada sax aan isla googoon ha sax yeenan wax allah xasaadi ugu talaay ugu cadaad sax waxaan sameeyay marka inaan tiiba salaanta way timid oo isaga istaagtay waa kuma waan ku soo laban noqday markaas aan caays ugu shaqayn kuur xafad reebil hebel ma taqaanaan meelahan ku taala afkan uu duubay oo lama garanay war salaanti leeyna kala maslahayo ma yeedo ma garanay horay uu aad badii xafad tirta shiiga ma laysay oo reerka oo xafadahan jaarka sax marka inantu moogo moogtay inaan anoo xalay aanu soo kacay inantu waxa lagu yiri in hebel hebel ba ku diday ma aragta xalayo aniga hebel kinnina kalaana sax marka iyadi ma wacan maalinta ma ku raaxayn dhawayti saasay ugu dhacday markaas ugu tiray wasaga toobanka habeen ka horays ee tuuga xafada lagu qabto dad carar leh ku dhamaan leh sax habeen kanu balagu baxsan ma qasnaan sekte monola marka taa ay ugu tiray tuuga la qabteen xaaladan galayna arkay dib shukaasi magaalo ona qof aan la balamin inuu tago waa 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 wa
وأنا أقول لك أن مرول أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أن أنا أقول لك يوتيوب أنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا برنامج حيسالة قصر له شيكوين له رواية له فيلم له وحول بينا نشوف بينا. ما سمعنا نحن ديرجلين. ديرجلين تما أنا كهلا. إذن إذن كواحد إذن كي هاي مركو حال إذن كرباينا نديرجلسان أت بدو ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.